السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكل وعنو وناكسن دا وديال هالكن واتوبتا وراركا وعاد كسو دواتا وراركي وقدن بيه داقالة دا كسوعنا يدالكا يوكرين قد بدان دين سو قد بندو ندا وديال واحا كميد نغونا يا زيلانيسكي مدحوينها الدالكا يوكرين ومركا لأوقيل دامية ودامدر هرقلباتكا وحاو شاقي إن أي سنهوب إيا تاقيرو هاي سنين حالة دا أيا كوحون إنكستو ولي وصد إسليبين مدحوين فلادامير زيلانيسكي وان دين سو قدبين دونا واربحون أرين تاسي لحريدة إيا قيلة دان تا مركاسي او أفكا فورتي نينك اللي راهدو مدحوين فلادامير زيلانيسكي كاسو دونا يا إن رير قلباتكو أي هوب إيا ساند من لتري أوكالي إيا سيد أوكالي كالما دقالي أو فربادان أيولا سو قاران وان دين سو قدبين دونا دا وديال واربحون أرين تاسي لحريدة مرايكان كا سي أدك أيو أوغو هادلي قردرة روشكا إيا دولان كا يوكرين أفريا لباتن كي فبروري أيو روش كو كدو لأي دل كاسي يوكرين وحانا ديرتي ودام فرابدن أو مركاسي عنا قبتين ساري أو رير قلبات كا إيا يوروب مركاسي أوغو هريان واندين سو قدبين دونا محاي كدبتي إسلام مركانا محا إسكا بدلي أود دي روش كا دقال كا يوكرين أو كسو قادي واندين سو قدبين دونا محاي سا مرايكان كا إيا سيدو أكالي حلفدي سناتو ay ka tarayaan oo ay markaasii ka celin karaan hadii ay weerar markaasii ku qaadaan dalka Ruushka isla markaana ay isku dayaan in ay dagaalka Ruushka ka difaacaan dalka Ukraine waa daawan doonta saaxiibyal maxaadan ka ogeyn daawade oo hadaba ka soconaya dalka Ukraine waan idin soo gudbin doonaa warbixino xogo iyo sidoo kale muuqaal qarsoon iyo dhibaatooyin fara badan oo halkaasii ka jira dagaaladuna ay sababeen ayaa daawan doontaan saaxiibyal inteenu barnaamijkeena ku guda jirno qodobadaas ayaan idin soo gudbin doonaa balse hadii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horeysan daawanayso channelka subscribe ino saar si share garee muuqaalka oo like saar sidoo kalena gambaleelka furo si aan mar walba ku soo gaaran xogaha aan halkan soo gelino waad ku maasan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aanu haysanin hub iyo taageero ku filan oo uu ku gaaro guul istaraatiijiyad ah oo markaasi ka dhan ah Ruushka iyadoo koonfurta Ukraine ee markaati ka tahay in ay sii kordheyso howlgallada military waxaana markaasi sii kordhaya walaaca laga qabo badbaadada warshada nuclearka ee Zaporizhia muqaal video ah oo la daabacay fiidnimadii sabtidii aynu ka soo gudubnay ee baraha bulshada la geliyay ayaa Zelensky wuxuu arkay in ka caawinta markaasi Ukraine ee dhanka difaaca hawada ay tahay habka ugu macquulsan uguna cad ee dadka markaasi looga ilaalin karo waxa uu ku tilmaamay argagixisada Ruushka waxa uu sheegay in Ukraine ay ku dadaali doonto sidii ay si buuxda hawadeeda markaasi uga ilaalin lahayd gantaalada iyo diyaaradaha Ruushka isagoo amaanay waxqabadka ciidamada cirka ee Ukraine madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa intaa ku daray in beesha caalamku ay ka baqaan daciiftinimada Ukraine sababtoo ah Ruushka ayaa sii wadi doona in uu markaasii u socdo Poland iyo dalalka kale ee Baltiga. Ukraine waxay hub casri ah markaasii ka heshay Mareykanka iyo wadamo kale oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan nidaamka gantaalada himariska ee Mareykanku sameeyo. Dayuuradaha fogfog iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn balse Kiev waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay taageero military oo dheeraad ah si ay xaaladda ugu soo jeedsato horumarka goobta 8 qarax ayaa ruuxay gobolka Kherson maalin kadib markii duqeyn cusub oo Ukraine markaasi ay la beegsatay aaga ay qabsadeen ciidamada Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka oo qarxay 24kii February ee sanadkan dhanka kale duqa magaalada Miltopol oo ku taala gobolka markaasi Zaporizhia ayaa waxa uu sheegay in 5 qarax ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada kaasoo Ruushku markaasi maamulo warbaahinta Ukraine ayaa baahisay muuqaal ah oo muujinaya qiiq aad u badan oo ka baxaya dhismaha garoonka muddo toddobaadii ah ayay ciidamada Ukraine weerar rogaal celis ku qaadeen magaalada Kherson waxayna markaasi maalmo ka hor ku dhawaaqeen inay gudaha u galeen difaaca Ruushka ee gobolka taasoo Moscow weebeenisay dhinaca kale taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Valery Zelensky ayaa waxa uu sheegay in laba diyaaradood oo nooca droneska loo yaqaan ee Bayraktar ay adeegsadaan ciidamadoodu ay u suurto gashay in ay burburiyaan tiro ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Ruushka iyo madaafiicdaba waxayna ciidamada Ukraine daabaceen sawirro markaasi muujinaya burburka mid ka mid ah taangiyada waaweyn ee Ruushka iyagoo markaasi isticmaalaya
كاميرادو سعود كا دقالكا زلوسني وحو مركاسي شاقين عيدما ديسو هاي سيدح مالمود قدوهود كبر بريين قلب من التريه او روش كليه هاي او قيمي يسوها سيديد يلاباتن مليون او دولار جيستا كلا واربحون اي دابعدي مجالات دا مرايكن كاه اي نيو سويق ليرادو ايا لغو شاقين عيدما دا روش كو اي سن اوودين مدو دا قابن ان اي مركاسي عيدما بدن او ليرادا او اي جيان يوكرين كواس او كا واحتر بدن كوي هوري لو اساسي وحو انتا كدري إن مركاسي إيادو عيدامدا يوكرين أي سي ودان أديكسيغا هوبكا أي رير غالبيتكو سيان سي وير رسحا مركاسي وغو قادان بارتلما ميدا عيدامدا روشكا جوابتا روشكا يا وليه إلا مركاسي حد بلارن وكو حد دان قوابتا هذا الكاسي دا لغو شاقة واربيحنتا واربيحنتو وحي سوحيغا تيه جورجي بارو سواه فلانقيا كاترسن معهد كدراسات كدقالك واشيطون إساقا أو شاقي إن عطبيدا لكور ميراي كواس إن روشكو مركاسي او كسارو سي اي او آدان يوكرين كو دواد جوتو كستاه إياسو دو كالا داقدا كستا او كاترسن عيدان كا روشكا وحاو قيب كمي دا مركاسي عيدام دو دو جيين يوكرين وحانا سوو غاري خساري دقال وحاونو مركاسي كو قياسني إن آني أسالهان هيسنين جوتو كايداه أما جوتو آه او اي كسو قادان كران واربيحونتو وحايسو دو كالا شيغيساه إن كستاه او هيركا روشكا اللي يهي إيا سيدوه كالهابكا شقاليسين تقلن يرادا إيا تيراكوب كباه او اوود مركاسي او سينا يو إنكو دوات ربع مليان قف اي اسكو شان ديان اما شان ديان كران عيدما دا قلبكا سيدا سنت كستا هدنا اوود دا دالكو اللي يهي إن عيدما ديرادا او جيو قوبها سي وحا حديدا يا سياسة دا سيادكا إيا عرمها آدنها وحا او شرحي إن هالكي لغا سوساري لها كرنواقس رسمي اه او دقال ايا سودو kale او يريد دا كايدادكا كريم ليلكا ايا مركاسي اسكو داي ايا ان اي عصبوني سيسو درجوين كعيدانكا ايا دا او لأديكسان ايو متضاوعين لغا سوقوري قبالادا منجرتوه على مدموجين ايسا ان اي اسكو ديارين ايسو كرنواقس تا دقال كرسميكا بارو سوحو kalو شاقي ان هابكا مركاسي اي روشكو اردستين اوودو دا اي موجين ايسو rabitaan xoogan oo ah in markaasi laga fogaado abaabulka ballaaran sababtoo ah hadii ay sidaasi sameyn karaan waxay u badan tahay in ay sameeyaan warbixinta majalada Mareykanka ayaa waxay inta ku dartay in ruushku uu kordhinayo dhaqaalaha uu siiyo asgarta tabarta yar iyo kuwa mutadawiciinta ah oo aanay ka mid ahayn kuwa si fiican markaasi uga soo dhalaali kara xaaladaha dagaalka xitaa hadii ay helaan tababar markaasi ku haboon taas oo aanay sameynin warbixintu waxa ay xustay in inkasta oo xaqiiqada ah in dad badan oo ruusha oo daada militaryga markaasi ah ay leeyihiin khibrad ciidan warqad ahaan waxa ay markaasi u muuqataa in aan si degdeg ah loo xallin karin shaqaale yaraanta ruushka xitaa hadii hoggaanka markaasi kriminalku uu bedelo koorsada uu kaydkiisa markaasi dhigo dawlad midaysan waxaana jira su'aalo dhab ah sida degdeg ah ee dib markaasi u celinta loogu bedeli karo xoog dagaal oo waxtar leh sababtoo ah heerarka markaasi aadka u sareeya ee xaddhaafka ee saraakiisha ruushku ay koo kulmeen Ukraine Baros wuxuu yiri waxay markaasi qaban doontaa jiil si ay dib markaasi ugu soo celiyaan nooca hoggaanka military ee lagama maarmaanka u ah in markaasi si wax ku ool ah la isugu yimaado la isuguna duwo dhammaan qaybaha markaasi dhaqaalaha gudaan daawadaal warkii aad kala socoteen channelka tubta wararka waa naga inta hadii aad markii kugu horeysay daawatay fadlan channelka subscribe ino saar si share garee muqaalka oo like saar si oo kale naga baleelka furasi mar walba ku soo gaaraan xogaha inuu halkan soo gelin waad ku maasantahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba intaan warkankiisa kale ino ku kulmi doonana nabadgelyo.